laakiin di xaqooda qarinmayne wax weeye berberi kooto ma qaadi karto marka ilaahay laga baqayo ee wax la sheego kale dad xogaal in qofkii ka hadla arintaas bal caburinayo oqoladan muxuu shirkada ka masuulkahay ay leedhki ka gooyinayso marka dadkii caburs bay ku jiraan oo maadaama qof walba wuxuu eeganaya war leedhka laga jaraya cid kale oo alternate kale oo muxuu aha ama bedelkiisa aad u tagtaana ma jiro 156 ama 66 buu kordhay xilliban mubaarak xildheero oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay cabasho muddooyinkii u dambeeyay ee ka soo yeedhay shacabka magaalada Berbera kuwaasi oo ka cabanaya leedhxumada ka jirta magaalada Berbera xilibaanku waxa uu sheegay in leedhxumada ka jirta magaalada Berbera ee shacabku ay ka cabanayaan ay sabab u tahay shirkada leedhka siisa Berbera oo ah mid kooto loogu xiray xilibaanku sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in shirkada leedhka ee magaalada Berbera siisa ay shacabku markii ay ka cabdeen leedhxumada ay ku hayso ay go'aamisay in shacabka laga jaro leedhka arintaasi ay wax laga xumaado ku tilmaamay isla markaana aan la aqbali karin muddo horeba waxaanu anagoo 10 xilibaana goolka laga soo doortay isku dhanaya assessment ama qiimeyn ku soo sameeyney baahiyaha gobolka ee muxuu aha degmada Berbera iyo Sheekh waxaan markaas soo gudbinay baahiyaha ka jira muxuu aha gobolka ka jira ay ka mid yihiin muxuu aha cabashadan oo jirtay markaaba leerka ay ka mid yihiin jeelkii weynaay ama xabsigii maxaabiiste jeelka Berbera oo dismiis Ingiriiska oo isaguna muxuu aha dumis ku dhow ee aadna ay uga qeyliyeen muxuu aha cidii maamulaysay askartii waxaa ka mid ahaa kale muxuu ahaa dhaqtarkii turumada ee muxuu ahaa imaraad ku dhisay oo qalabaysan oo adeegi lahaa waxa la wixii dhaawac ka dhaca muxuu ahaa Hargeysa iyo Berbera dhexdooda ilaa Burcab iyo Berbera dhexdooda oo isaguna fadhiya oo muxuu ahaa u baahan in laga shaqeysiyo waxa kale ka mid ahaa kaydka biyaha magaalada Berbera beebka magaalada Berbera biyaha keena oo taxaleystay khatarna ku ah dadka Berbera ay ku sunoobaan sida ay sheegeen khubaro muxuu ahaa caafimaad in marka report baan ka soo saaray report ka anagoo 7 xilibaana ayaan la sheegay madaxweynaha guriga madaxtooyada ee muxuu ahaa in Berbera ayaan ugu sheegay report kan wax la wadaagnay madaxtooyada sida ay wax uga qaban lahayd uga soo jawaabay leed baahiyaha leedhku ka mid yahay leedhka marka tala soo jeedin baan ka sameeyno waxa ku jira tala soo jeedinteeda inaay Berbera koota qaadi karin maadaama ay tahay magaalo xeebeed sidoo kalena arrimo badan oo ganacsi ka socdo saacad kasta wax dhici karaan marka leedh kaliya oo ka shaqeyn kara ma jiro riskiye badan oo duruufo ayaa iman kara marka waa intaa laga dulqaado haddii ay dhici weydo imka arrintan mashruuc baa lagu caawiyey 7 megawatt meelaha ahaa oo emirad ku bixiyey kaasina waxba ku tali waayey horta mashruuc aan la soo hayr gareeyo khubaro ama technical experts dibadda ka yimiday oo askasmo ku sameeya halka ciladu ka timi iyo leedhka magaalada maxaa loo gaarsiin waayey taana waan soo jeedin wax kale oo soo jeedinay muxuu ahaayey in la fasaxo kootada baahiyaha jira aan soo sheegayna waxaanu kala kulanay wasaaradda qusaysi wasaaradda maaliyadda ka mid ahayd muxuu ahaa in wax laga qabto walina xukuumaddu kama soo jawaabin doorna way hadlo dhowr bilood ka dambeysay maadaama waa goli deegaanka muxuu ahaayey soo dhex galeen arintina ay muxuu ahaa hadda gacanta ku hayaan bal iyaguna halka ay dhigaan baan iyagu doonaa dadkana markii aan wax weydiinay shacabiga la tashanay dee iyaguna saasi sheegayna waxay doonayaan qaranmayno qaranka odhan baan u dhaarnaa waan ku hadlayna halka wax ka jiraanba laakiin di xaqooda qaranmayne wax weeye Berbera koota ma qaadi karto marka ilaahay laga baqayo sidoo kale wax weeye in leedhkan imika dee 156 ama 66 buu kordhay taasina wax weeye farqi aad u weyn marka waxa la sheegay kale dad xogaal ama golaha deegaanka qaarkood ay soo sheegeen in qofkii ka hadla arintaas bal caburinayo oqoladan muxuu ahaa shirkada ka masuulkahay ay leedhki ka gooyinayso marka dadkii caburs bay ku jiraan oo maadaama qof walba wuxuu eeganaya war leedhka laga jaraya cid kale oo alternate kale oo muxuu ahaa ama bedelkiisa aad u tagtaana ma jiro marka arintaas waa freak critical waxa rajaynayaa in xilibaan kale ka hadli doonaan dhinaca kale xilibaan mubaarak xeeldheere waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee dalka ka taagan waxaana uu ku baaqay in la isugu yimaado tala qaran si arrintani looga arrinsado isla markaana talo loo dhan yahay looga gaadho sida loo soo kala horeysiinayo doorashooyinka dalka waxaa jiray khilaaf sharci ama muxuu ahaa mura sharci oo isu bedelay markii dambena political crisis ama muxuu ahaa keenay muran siyaasadeed oo dalkii oo dhan uu halka galay shacbigiina ay kaceen arrinta waxay doonayaan inuu xirka dhaqdo murankaas oo hortaagan in doorashooyinka ay qabsoomaan diiwaangelinta ay qabsoonto tii muxuu ahaayey allaahu mustacaan ururadii waxaas oo dhan ay qabsoomaan waxaa murankaas qayb ka ah oo muxuu ahaa dhaliyay madaxweynaha golaha wakiilada
محكمه السره iyo saddexda xisb qarin ayaa kamid ahaa tusaale ahaan hadaan ku siiyo maxkamadda sare oo awoodeedu ay yihiin tasfiir sharci ama interpretation of law iyo muxuu ahaa laali sharci ay awood u leedahay waxay samaysay laali sharci iyo wax ka bedel ee sharci ay samaysay oo laba xeer ay isku qashay xeer fuldhinkii oo labadii muxuu ahaa version kale ahaa sida awoodeed waxay u talawday maadaama wax kala bedel samaysay awoodihii sharciye muxuu ahaa lahaa golayaasha xirdejinta ay u talawday marka markiiba qolada asxaabtuna iyagoo aan la tashan qareenadii madaxa bannaanaa iyo muxuu ahaayey dadkii aqoonta u lahaa markiiba waxay ayiideen go-aankii maxkamadda sare sidaasna maxay ku dhaqangeliyeen sidaa awgeed iyadoo dalkeennu ku dhisan yahay isqancin iyo istanaasul sida ay caddaynayso qodobka 107-aad ee muxadisuka jamhuuriyadda soomaaliland xarafkiisa jaa ku qoran talawadaag iyo hanaanka xisbiyada badan oo qaybta dambe una akhriyayaan qolada muxuu ahaaye in xukuumaddu ay leeyihiin ururadu way furan yihiin laakiin waxa ka horreeya in talawadaag laga sameeyo wuxuu yimaadaba social contract laga sameeyo kaasoo ku baaqaya in miiska wadahadalada aniga iyo xildhibaano kaloon ka mid ahay waxaanu ku baaqnay in miiska wadahadalada la isku yimaado la isqanciyo baaqa waxaa ka soo jawaabay ilaa hadda uuna mahad celinaya culimada dalka dalada ururada aan dowliga ahayn soosaf madax dhaqameedka dalka dhallinyarada jaamacadaha guddiga xumaan reebista iyo cid kastoo aan halka ku xusin waa laga soo jawaabay dhammaantoodna waxay ku baaqeen in miiska wadahadalka iyo isqancinta iyo watashiga si tala qaran looga yeesho muranka sharciga yimi looga yeesho maadaama dastuurkeennu ku dhisan yahay mabaadida diinta islaamka oo aynaan ahayn dal qaatay mabaadida cilmaaniga ah ee ku dhisan in la kala badiyo laysna muquuniyo qaacidadiisuna ay tahay ay saldhigna u tahay ama qaacidadiisuna tahay adeegsada formulada la yidhaahdo muxuu ahaayey who is 51 ama majority leaders minority haddaba waxaan mar kale baaq u dirayaa ama aan muxuu ahaayey ka codsanayaa qolyahan ka soo jawaabin ay ka mid yihiin labada gole golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo gacanta ku haya magacaabistii guddiyada la yidhgarayn lahaa ganacsatadii waddanka madaxda ururada siyaasadda cusub aqoonyahanka madax bannaan dalladda dhallinyarada somaliland sonyo ururka qarannada madaxa bannaan haweenka ururada haweenka somaliland iyo akademiyadda nabadda in arrintaa iyaguna ay ka soo jawaabaan oo sidii qolyaha hore u ayiideen in wadahadal laga sameeyo iyo wadatashi laysugu yimaado xildhibaan waxaa umurka ka taagay qabsoomidda doorashooyinka oo xukuumadduna ay leedahay ururadii baa furan xisbiyaduna ay leeyihiin doorashadii madaxtooyada 13 noofembar ha la qabto inta ka horeysa diyaargarooda ha la galo doorashooyinka teebada bisintee lasoo horeysiyo si waqtiga lagu qabto waa mahadsantahay joker ama waxa weeye anigu waxa aan soo sheegay khaladaadku sida u dhaceen iyo halka ay wax ka qaldameen wax kastoo qaldama muran kastoo yimaadana wadatashi ayaa sida diinteena islaamka iyo muxuu ahay dastuurkeennaba qoriyo lagu dhammaynaya marka waxaa la sheegi doonaa marka laysugu yimaado ee guddi loo saaro dhexdhexaada oo dhaarsan ayaa sida xeerarkana loo fiiriyo ayaa muxuu ahaayey laga jawaabi doonaa guddigaasa ka jawaab xilliga ay sida la kahoreysinayo waxaana laga gaari doonaa consus iyo waxay laysku raacun baana ma noqonaya muxuu ahaa ayaa dhaqangal noqonaya ibrahim joker cba tv hargeysa